سبسكرايب كاد لبا كن عمريان عاوا 20000 كاله غارتي نعلا شيدان نعلا شيدان عيبينينا والله انكي سبسكرايب ساري وايه والله البابدنا وا كخريا وانا كدارنيا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته امه الصوماليه ميلو البي جوجتو اد باني سلامينا بلمانته وحا فرحت ادي اد وين اي اه لبديدا غرب وحا فديه وا وحا وي فنانك وين اتقنا ولالكي ماي براد ال بي يو غرب كبيخنا وحا فديه اودو الصوماليه شينه علي او ماتا مغالده بارلين ان كودا كلمي لبدودو فرحد وين بقيت هاي وفرحد على سوكو بكرين هرتوا حكوسوا دوين إنن ميل فكرت إل بي واسلي تشوني إنن ميل فوقي نوجي جمد شين علي أو شم بقرة كيلومتر نوجي جمد وحوي وضي سومالي دو كسو دوين إنه مجال بارين بقى كسو دوين إنه وحوي فنان كين واخنا بقسو دو إل بي هرتوا حلو الجيل إل بي وحوي شوت فوم ولين بليل لقى دقيقة لين بليل أو حلاقة أنا إيه كام عدالة كشغل أنا إس سي لكن كيف سأكون وصعنيو ان waxa farxadii ah oo sharaf weyni ah inaan maaragtay in halka uu igu soo dhaweeyo walaalkay Daawud Amore en arinta muhiimka ah oo rabo inaan halka xuso wax weeye horta Daawud Amore mar duulil baliyo shiinay isu keenay waxaan u maleynayaa dakii wooqooyay koofir isu keenay lahaaba in isaga yahay Soomaalikay isugu iman lahayd midig iyo bidixkooda sidii lahaa en ninka horta ugu horeeyti anoo fursada ka faa'iideysanaya dadka Soomaaliyeedna rabo inaan u faa'iideeyo waxa ay daarood maalin boqosho lahayd maalintu ninka kaliya ahaa boqosho lahaa aniga YouTube waagi aan sabisto kaliya aan ahaan qabashan lahaa moqtay dad badan oo wariga beriga aan bari jiray oo qasb jiray wariga kale war subscribe ka isaa ba maanta meel ay soo maraan la ninka hadduu bilaabay hadda weli maqaaxiis waxba ka banaan kuraas ba ka banaan tii waa buuxda marka waxa ay leeyahay horta taageerayaasheeda ninkan promoter Amore hosta ku qoran tahay official horta ninka caamadu iga dhicin waxaan idii aanu sooriyo lacag ma bixiyo laga jeeb adiga ma jiro laakiin 10,000 subscriber maanta ku siinaya marka caamada hayga ridinina wallahi ninkii taageerayadeeda kamida taageerayaasheeda kamida oo ninka subscriber horta ku boobi waaya wallahi waa ka dhaarana midal uu ka baxay subida uu ka baxay dhex galo hadii aad ka socod ka socato shiina cole odaya dhahaya shiina cole hadda ka socoto fiidiyogan marka la soo galiyo commentiga waxa ku qortaa team shiina cole subscribe nawa sare hadii aad ka socoto team lil balil marka fiidiyogan la soo galiyo waxa ku soo qortaa team lil balil subscribe kana wa sare oo ma team balil aniga iyo ani horta team kee waxa waaye dhalinyarta dhawaan wale hada dhalinyarta dhawaan aniga xawalayday odayaasha ay badan abo laakiin ninka way qiyaan wallahi bani dhimi sheegay ninka koodi hore markaan arkay YouTube arkay Facebook arkay waxa uu maleeynaa in oday ah uu maleeynaa ma sharaxay shilin ku reebay ma qashay oday ma sharaxa oday warna waxa isdahay in abe wax ku dhijira abe shir culay walaal madax had laga dhigo oo hadla xaqin uu noo soo dhicinaa ma ille waa nin dhalinyaro aan ille waran waxa is feeri karnaa baya ma horta aniga dagaal arinta xaqqa ku fiicni en lil balil 500 oo kilometir u soo maray ina imaado saaxiibkay aan arko waa nin qiimo ugu badan YouTube-kii aan isku daalay isana waa iga daalay saan intaan u galo saa u eegay lil balil muxuu maanta soo dhigay maxaa maanta soo cusub haa de waagi horeeto xasan aadanay dadka waaweyn aan dhigaysan jiray de indhowto suuqa waa ka baxeen inta adiga tii baasha jugta ay jugtaa waxaan waliba waxaan waliba anigu laba dollar jecelahay waxa weeye been aan milix ahayn ma socoto heesahaaga bahala gabdha oo waxa weeye wallahi daan fidcilsto waxaan arkaa anigu maartay isu qaatay baan arkaa marka liil bay halkaan ugu nimi nin la jano culis waaye een aniga liilow nin odaya ina ba i haystay laakiin waxaan ku sheegaa dawladda jarmalka marka ay imanayay 14 aan sheegtay 14 oo dayr isku dhiibaan ninkii cadaanka ahaa oo wareysanayay wixii war ma jirtina 9 qoro 9 sano qoro uma ba qalantid ba waqti fogna ma hayna 3 sano qoro ba ahayd marka waxa waaye waxba odaynimada tani de maaha oday Soomaalida waska taa oday Soomaalida iska sheegtaa marka ku soo dhoweynina walaalka jarmalka ku soo dhoway ku soo dhow waxaan u maleynayaa markii kugu horeysay LBA ina sartaan inay tahay markii horeysay markii waxa jirtay waxa jirtay maya een wada hadalka waxa jirtay intaan aan aan dhalo noqon maalina halacsaday dad aan ku jiro xaflad oo farq fur ka dhacaysay gacanta aan u taagnay laba qof oo fursad u helo salaamay aniga gacanta waa la gaari waayay laakiin hadda waa haya marka oo ku soo dhoweynina ninkan Amore isaga magaalada si fiican ugu haya isagaana soo dhoweyay liil baliilna dafiidiyo kale oo badan baan wada duubi doonaa waxaan leenahay marka ninka Amore ah
waxa lagu gartaa jikada markay gasho leeyahay qada kari meel buu ka dhidida iyada iskubta ma aha ku raalay hadii aan jeelo dugayso marada kaga daadaataa fanaaniin oo caas arki jiray warninka ilaahay baa u fudeyay waxa ay sir warmabeen kal jackson buu la soo heesay mise mise kilo orange jiray kimba kitaba dhaadheer ma aha bob maxaa loo jiray bob male bob mise bob male uu soo gaaray waa la yaabay moqta ilaahay u fudeyay marka heeso culus soo wada een maanta ana yaabay laxankooda iyo si isugu kala socdaan de reaction kana waan nagala socodoonta waan idin salaameyna amada Soomaaliyeed Daud Amore waa u imaamadnay subscribe ka hada 2000 umrayaan caawo 2000 ka hal gaartay naala shidan naala shidan caabeenina wallahi ninki subscribe saari waaya wallahi albaabadana waa ka xiranaya waan ka dhaaranaya.